dhibaato siyaasadeed way jirtaa oo Soomaaliya iyo Soomaaliland wada dogto wada hadal socda ee dalku inuu dib u midoobo si xalaal ah oo raali laysaga yahayna waa rajaynaynaa laakiin doorashada waxaan u rajaynaynaa mid nabadgelya oo si nabadgelya ku dhamaata oo si dimuqraadiyad ku dhamaata ayaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala waana ku faraxsanahay ee waxa wanaagsan halka ka socda Soomaaliland gudahan waxa looga dareeray doorashadii طبعا الملحوينها هي الرضا ورشة في بسم الله الرحمن الرحيم ولا الأدي أتبض ما هتنتهي وحلا يا هم بليو شعبك غير سومالي لان ورهم تسلا تشكت ما أنت دورشون نبت جليا ودريري ومن مدة على السوق يو دبوا لعضي نوحان ولينا هاي إلى هاي هيد قوليو doorashada waxaan u rajaynaynaa mid nabadgelya oo si nabadgelya ku dhamaata oo si dimuqraadiyad ku dhamaata ayaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala waana ku faraxsanahay waxa wanaagsan halka ka socda la xalay dadku meelaha goobaha ay sii tageen waxaad moodaa in Soomaaliya iyo jahan gaar ahaan Soomaaliland markii la fiiriyo dhinaca dimuqraadiyadda iyo ay dadka ugu horreeyaan aduu shakhsiyan dadka yaa leelahay doorka xisbiga iyo qofkaas والله هذا أنا قلت دورت ما دهي لكن دتك يجا ديمقراطي ويا سيا دكتور سومالي وحنا دور شدي سديدات إساس أكلا سيد ديمقراطية أو حرية حلال أو دعوة ويا خبرت بيقول إيه سيا أم مولان يا سيد يسوقو أقوه كان سمع نتيجة شعبك كسر بحدا سيا دكتور هل كان هذا وحنا وش قاين إن أنت أساس أكلا كده عدو دتك سيا يقال بفريه سيد يسوقو هي سيان سيد يسوق حماسة دينيان يعني نلاش أسهل كدوني نين سو نقطة مركا أدو مهتمي dambeynta uu dawladdan aad ka tirsan tahay ee federaalka wasaaradda arrimaha gudaha oo qabay soo saartay ay kula hadlayso gudiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo leedahay ishaan idin ku hayna Soomaaliland way ka jawaabtay madaxweynihii baa ka hadlay iyadoo Soomaaliya weli aan heerkaas gaarin inay arrinta soo aragtaa iyo fariinta kolleyd dhibaato siyaasadeed way jirtaa oo Soomaaliya iyo Soomaaliland wada dogto wada hadal socda ee dalku inuu dib u midoobo si xalaal ah oo raali laysaga yahayna waa rajaynaynaa laakiin ma tahay macmiil hore u qaatay masterkaarka MyBank laakiin wali aan isticmaalin hadaba adeegsiga kaarka MyBank waxaad ku heli kartaa adeegyo bilaash ah sida POS iyo adeeg qiimo dhimis ama lacag celin leh sida e-commerce MyBank Limited waxa ay heegan u tahay 24 saacadood xalinta cabashadaada wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir lambarada shaashada ku xusan